يا بكر الشباب يا
dawadayaal masuuliyiinta halkan jooga waxa hormuud waa ilaa haatan madasha ku sugan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Mustafa Shiine in mudane agaasime soo dhaw waa dhawaay aan ku salaamayaa wari adiga iyo telefishinka MMTV labadaba bal munaasabadan de boqolaal dadaba isugu soo baxay oo xamaasadeysan oo jibaysan bal goorreen munaasabada warbixinkaasi munaasabadan waxa soo abaabulay niman dhalinyaro ah oo doonaya inay abaal mariyaan fanaaniin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan oo dalkan halgankiisa maanta diyaar u ah aadna ugu feejigan marka munaasabadaasi ku saabsan tahay igu casuumay inaan kala soo qayb galo oo aniga u yimi marka munaasabadu taas ay ku saabsan tahay maanta waa iyo dhalinyarada munaasabadan soo agaasimay ee fanaaniinta abaal marinaya waa niman ka tirsan aadarkiisa boosterkoodii inuu ku dhagan yahay la baahinayay ma dhalinyaro marka xukuumadda ka tirsan oo hay'adaha waa fanaaniin madax banaan weeye oo ka tirsan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland daheesan fanaaniintan lagu abaal marinayaa muran badan bay baraha bulshada ka dhex dhalisay idinka xukuumad ahaan sayd ila muuqataa heesta lagu abaal marinayaa cidii nacabka Soomaaliland baa ka xun rasuulka calayhi salaam ee dadka quraysh buu ugu jeclaa magaalada ma kuugu jeclaa marka labadaaba lagu dhiibay dadkiisu waxa amrinaya arduxabuush waa jiraan meel kastoo qaranka Soomaaliland laga nacab yahay waxaanu ka jeclaa meel kastoo qaranka Soomaaliland laga jecel yahay dadka Muqdisho jooga maaha dadkeenu nacabnahay oo dad ehel badan baynu ku leenahay qaraab baynu ku leenahay asxaab baynu ku leenahay dadka shacabku waa dad wanaagsan waa dadkii shalay lahaa isaa ku duldooni ma dalkaaga difaac daafac diidi ma marka dadkaasaa jooga ku nool ma necbin dadkeeda laakiin maamuladeeda iyo dadkeeda siyaasadda haga waa dad doonaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baabiyaan ka waxaa nooga dhow maamul kasta oo ama cadeenan muslima ama gaal ah oo Soomaaliland ugu mudane agaasime dee dadku heesta siyaabo kala duwan bay u qaadeen qaarkood waxay ku shaay yidhaahdeen waa hees dee dad Soomaaliyeed oo shacab isku diraysa oo qaarkood ay halkan inala joogaan bal micna ahaan iyo sidaad u fahanteen bal Soomaaliland waxaan ku rasuulku dadka ma kuugu jeclaa dal dhul ma kuugu jeclaa dadna quraysh buu ugu jeclaa oo ka soo jeeday labadaba wuxuu yidhi dadkiisa haajiro xabuush haajira soomaali wax kastoo naga dhexeeyay marka qarannimadeed diideen meesha qarannimadeedii lagu kulyaa baan ka jeclahay hadda taana kule innaga marka laga Soomaaliland dhexdeeda Soomaaliya laga tago dadka shacabka iyo siyaasiyiinba iyaga laftooda ku kala aragti duwanaaday arrintan waxaa jira qaar markasta qaranka meesha uu socdo meel aanaynu u dhaqaaqa shalay ku yii Jabuuti la colka ah maanta waa la saaxiib markuu qaranka Soomaaliland yidhi jabhad isku maynaan ogeyn oo weliba aanay ahayn dagaal oo madaxweyne sunastaaxa ugu sheegay inuu taa idinkamaan filayn maanta Jabuuti wada difaacayaan
شلي وحي دفاعيين هو انتي سو الله سبحانه صور راي امك واحد كسو خرج الجمهور كسو مال كسو شغال دفاع سياسيين باجرة يقوى تاجرة مرقى كوا هنا نجواب ما تما ما تو عميمة تاين عن تذكر بوجادينه قرن كوا تعالى كل حدا شيء هنا نمضي نور علينا ان شعب كل سوسو سارو اولي رادو سياسة تسيكر سلوك كل دوية قرن كي نوامد ان مدنى قاسمين كل دادت كويس صوت ريان التبين تي توس قاعد ام ام تي في نون كتير مناسبة ده انتي بدنا ده حاجة دم بأي هرسن تهاي ان انا قف فرصة ده كفاية ده السنة هنا ان واحد شرف فنانين بدن يا ابوانا بدن ويجون هي سكر كه قاعدة كوا محلو دي رجل هاي ان كوا سيدو ده كل رجل زين انا قو ان وانا لش غينا فنانين تكوا ماذا حبنا كوا ها يكوا قرن كمين توان كنا هنا وان دبت هاجن هاي وحوي فنانين تنا ماشي مبنعين ayaan rabnaa inaanu gaarsiino maanta sidaanu dibadiska ugu wadna wasaaradda ayaanu dhamaan doonaynaa waaxyeed oo dhan iyo dadka quseeya waad ogtahay shalayta waxaanu furnay tababar aanu furnay saxafiyiinta Soomaaliland editorskooda oo ay ku jiraan warbaahinta madax banaan oo MTV ka mid yahay iyo kuwa qaranka sidaasi la mid ah fanaaniinta iyo abwaanada ka tirsan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya wasaaradda diiwaan gashan iyo kuwa kale aan ka diiwaan gashanayn bay noogu sameyn doonaan iyana inaan sare u qaadno marka nin وارنتن دادكي السواب أبو الشعب كريش مالان وانو بربر تاقينا مركز تاقين وين دان يرتي ملحتو يدا كاي ساي قلب تالكن لغو أبال مارين دونا سيدا ورار اي صوب حين انتاني ملحتو يدا ايمان وسهرد دور فافين تا ايا لرهيسا والغو سوتي شابيي ما داما برحات وينو عويسينو مرك قار لغا يسا عدو سمايسين تاس مجر دا وعاكس تو كساب سان فانكا يا ورباين تا قرق جبوري سومالي كل قليا وحاقو وكيلا وزهر دور فافين ugu dambeyn shacabka tirada badan ee jibaysan ee halkan u soo baxay ee calanka lulaya farinta u diray samaytaan waxaan leeyahay qaranimada Soomaaliland dad idinkoo kalaaba dhiig u daadiyay ragga u soo halgamay hablaha u soo halgamay iyagoo 20 jir ah u soo dagaalameen maanta hadii ay gaboobeen dalka difaaciisa iyo midnimadiisa idinka la iga rabaa sidaa isugu duubantay isugu duubnaada siyaasaddu waa maaragtay maalmaha la tartamayo kaliya inta badan ee qaranka la dhisay ka muhiimsan aynu gacmaha is qabsanno dhammaan maxaafidi mucaaradu waxaan leeyahay Soomaaliland oo mid ah ayaa ina deeqda Soomaaliland walaad dowdayaal marka laga tago agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland shacab tiro badan baa halkan jooga oo qaarkood ay caalamka Soomaaliland ku labisay in dhalinyaro tiro badan barbarkeega waxa taagan mid ka mid ah dhalinyaradaasi baa taagan walaal soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan walaal u dhowahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi halkan waxaan ka salaamayaa shacabka weynaha aad iyo aad halkan tirada badan isugu soo baxay waxa weeye anigu waa askari كثير سن عيدا مذا بليسكا ما قاعد يقول نوح إسماعيل يا يالك واحد كسلام يا دمان ما أحد سمال لال وقص الرئيم ذا حيله سمال لال مظل مصبيحي ألك أنا القوة على القوار كيسان شعب وينا يا ذو ترى بظل سكوي يمد وحوي ود بالدق لو ود بالدق يو قرن مذا سمال لال موتين يسن نبضة هذا كيسان أنا هو يسن له الحمد لله رب العالمين وحلي يالك كهيا أو كسي وضع ilaahay ay nagu simo cadawgeena allah jabiyo aad baan idiin salaamayaa aad dad maasato walaalo en dawad yaal dhalinyaro tiro badan oo calanka soomaaliland lulaya baa taagan en saacad iyo daqiiqad kasta midda ka sii dambaysaba munaasabadan way sii badanaysaa bulshada halkan imanaysaana way sii badanayaan sidoo kale waxaa en sidoo kale You're a good girl,